وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته محاضرة وعظمة الرسول عليه الصلاة والسلام أما ويند النبي عليه الصلاة والسلام waxaan u doorannay inaynu mowduucan ka hadallo iyadoo wakhtigan dambe ay badan tahay wax ka sheega nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulalka reer galbeedka iyadoo marmarsiiya laga dhigtay xorriyat alqowl u aragnana inaanay wax saxa ahayn waayo nebigu calayhi الsalaaةu wasalaam waxaan u aragnaa inuu yahay acdamu shakhsiya fii taariikhi اlbashariya aadam intuu dhalay calayhi الsalaam ilaa qiyaamaha laga gaadhayo inuu yahay acdam insaan dhulkan ku kor socda maqaayiis kasta oo lagu qiimeeyo marka aan leenahay nebigu calayhi الsalaaةu wasalaam waa acdam insaan qur'aanka iyo sunnadu way tilmaamayaan waxgaradka bini aadamkiina wuu tilmaamaya sidaa awgeed waxaan u arkayaa inay tahay dadka muslimiinta ah ee siiba yurub jooga inay ka mid tahay waxyaabaha looga fadhiyo inay nebigooda calayhi الsalaaةu wasalaam difaacaan oo qaabka u roonay loo difaacayana ay ka mid tahay in weynidiisa la soo bandhigoo la muujiyo wakhtiga oo kooban daraaddeed waxaan isku dayayaa markaa inaan koobo dhan markaynu eegno koowaad diin ahaan bini aadamka hormoodkiisu waa rususha iyo nebiyada bini aadamka oo dhan marka laysku daro dadka koowaad ee hormuudka u ahi waa dadkii rabbi doortay ilaahay wuxuu leeyahy wakullan fadalnaa cala alcaalamiin intuu soo tiriyo 18 nebiyo qur-aanka fii suurati alancaam ku soo arooray marka 18 nebi ilaahay magac dhabo ayuu odhanaya wakullan fadalnaa cala alcaalamiin dhammaantood dunidan waannu ka doorannay baa ilahay leeya waa ka fadil yeellay waa ka kor yeellay ambiyadu waxay yihiin allahu aclamu xayثu yajcalu risaalatah baa ilaahay yidhi ilaahay isagaa og meesha uu risaaladiisa dhigayo cidda mudan الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إلهي ددك وحو كدورتا با ربي تلماميا ملائكتنا الرسل با لغا دورتا ارغي لو ديبو إلهي سبحانه وتعالى الرسالة دي ساما وركي سسيو بن آدم كو غارسيو بن آدم كاين إلهي الرسل بو كدورتا نبي الله محمدنا إلهي بقرآن كينو تلماميين يا محمد رسول الله الله الرسول كينو يهي سدراد أيها الحبة رسالته إن إلهي بشر كordhan intuu eego qof ka mida uu doorto oo uu doorto kuu la hadlaya inuu noqday risaaladiisa u dhiibayo ee bini aadamka kala gaadhsiinaya laba wax bay wadatay dhan waa tashriif waa maamuus iyo qadarin tilmaamaysa qofkani bini aadamka kale inuu ka mudan yahay dhanna waa takliif waa xil iyo mas'uuliyad la saarayo idan rusushu labadaba waa wadayeen dhan waa mukallifiinoo takliif baa la saarayaa bini aadamkan inay gaadhsiiyaan risaaladii alle soo diray dhanna waa tashriif waa maamuus la maamuusayo ilaahay intuu khalqiga eegay inuu iyaga ka dhex doortay waa maamuus waxa ugu filan nebi moxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam
إن إلهي تلمام يملأ إلى على إن يساق صليان إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللي ملائكتي سبحان ربي لي سبحانه وتعالى وحيكون صلينا يا النبي محمد عليه الصلاة والسلام إلهي الصلاة ديسو وأن حريستيسي ملائكتنا والدعاء يا أمان مؤمنين تنوح على ليد الناس دوك لك عليا إذا النبي محمد عليه الصلاة والسلام عرك صاروا كما مسيه دولك كركي سنو كما مسيه وأنا قفك إلهي دورتي أو دورتين الرسول نغضه haddaan akhriyaa aayaadka qur'aan iyo xadiista ku soo arooray masaladaasi aad bay u tiro badan yihiin bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay marka tabaqada bini aadamka kale la iskala yimaado ee la yimaado tabaqada nebiyada iyo rususha qura tabaqada dhexdeeda inuu ka mudan yahay oo ilaahay si gaar ah isaga u tilmaamay ayay nusuustu tilmaamaysaa وكحديث الإسراء والمعراج نبي عليه الصلاة والسلام هبين كي لغا ديلميي أما لغا كحيي لغا قديي مكة بيت المقدس لغايي براق بها الله يدهد الله صار markuu nabigu rabay inuu fuulo ayay dhaqdhaqaaq samaysay dabeetana jibriil baa wuxuu ku yidhi ما يحملك على هذا isagoo daabadan la hadlaya maxaa kugu xambaaraya waxaan inaad samayso فوالله ما ركبك أحد قط أكرم على الله منه qof ilaahay agtiisa kaga sharaf badani weligii kuma fuuline maxaa la dhaqdhaqaaqaysaa buu ku yidhi jibriil farfadda caraqan buu xadiidku tilmaamaya daabadii intay istaagto hayin noqotay ayay dhidi dareertay إذا النبي عليه الصلاة والسلام إلهي قرآن كوكت الماميو عقل كيسا فكرة ديسا أركت ديسا موقال كيسا قرآن بدن بدن تلمامي يجره لكن وقتها كوبا مسألة دا وان سو كوبية أدي وقتها حاجة دنبان وحكا قاري كربان تلمامي دونا وحان ربا dadka aynu la noolaynaynu la wadaagna nebi maxamed sharaftidiisa iyo mudnaantiisa taasi waxay keensanaysaa markaa inaynu tilmaamno bini aadamku muxuu mudnaan u yaqaanaa qofka la weyneeya waa qofka maxay ah bini aadamku majaalaat insaaniya baa jira majaalaat bini aadamka lagu maamuuso ha noqoto naxariistiisa ha noqoto geesinimadiisa ha noqoto sabirkiisa ha noqoto dulqaadkiisa ha noqoto deeq iyo gacan furaantiisa ha noqoto ballanka iyo oofinteeda ha noqoto cafwiga iyo u dhaafka uu dadka u dhaafo uu xugaystay iyagu maanta waxay sheegayaan waa irhaabi laakiin taariikhdu waxay ka markhaati kacday weligii cid wax gaadhsiisay inaanu kaba argoosanin iyadoo la isku dayay wax walba si kasta in loo dilo bini aadam wax kasta oo wax ku qiimeeya baynu leenahay nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku yihi ilaahay oo ammaanaya markaa wuxuu leeyahy warafacnaa laka dikrak magacaaga iyo maamuuskaaga kor baan u qaaday baa ilaahay leeyahy ilahay wuxuu ku tilmaamaya bini aadamku waxa dhaqana ee akhlaaqe bini aadamnimo la isugu faano wa innaka la ala khuluqin cadiim baa ilaahay leeyahy haddaba ayuha alikhwa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada iyo falaasafadu waa dad la buunbuuniyo maxaa lagu buunbuuniyaa aragti ama nadariyad ama fikrad ay dunida keeneen ambiyada iyo falaasafadu waxay ku kala gedisan yihiin koowaad waxa ka mid ah falaasafadu waa dad caqliga qura ka fakara ambiyadu laakiin waa dad camaliya diin cusub iyo aragtidii ilaahay u soo dhiibay waa sidaan
waxa u dheer inay yihiin dad more practical ah, dad qiyaado leh, leadership leh, oo akhlaaq leh, oo dhaqan leh, oo wax walba kaga gedisan bini aadamtinimada. sidaa awgeed nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu odhan karnaa waa rajul fii muqaabili jamiici الrijaal, waa qof hormood u ah bashariyadoo dhan oo la hordhigi karo bini aadamka. weliba intaa waxaynu ku daraynaa wuxuu nebigu kaga gedisan yahay calayhi salaatu wasalaam bashariyada inteeda kale. isaga wax u qarsoon baan jirin. maxaan uga jeedaa? bini aadamka la maamuuso had iyo goor qayb noloshiisa ka mida si fiican looga warhayaa laga tilmaamaa. maalan nin dagaalyahanoo geesiya haddii la soo qabto bini aadamku uu dagaalyahannimo ku maamuuso, inta badan taariikhda laga hayoo dhamme waxay u badan tahay dagaalyahannimada. laakiin taariikhdiisa kale ee bini aadamnimo oo dhan lama magacaabo. nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisu wax maqani ma jiraan. waxa qoran wuxuu cuni jiray, wuxuu xidhan jiray, musqusha siduu u geli jiray, musqusha markuu gelaya labada addinkuu horraysiin jiray, musqusha markuu ku jiro gacantuu isticmaali jiray ee wax iskaga maydhi jiray. yacni qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin. waxa qoran kabihiisu intay leekaayeen, cidhibta iyo xagga hore midkay u buuraayeen, indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn, kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn, saddexda qaybooda kabtu u qaybsanto dhexda iyo xagga hore iyo xagga dambe mid waliba inta ay leegtay nebi moxamed way qorantay calayhi salaatu wasalaam. waxa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen, waxa qoran wuxuu cunno cunay, waxa qoran wuxuu meel istaagay, waxa qoran wuxuu dagaal galay, waxa qoran wuxuu qof bini aadama la hadlay, waxa qoran wuxuu cibaadaystay, waxa qoran wuxuu ummad hoggaamiyey, waxa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa. dabeetana waxaa la leeyahay waa taa taariikhdii nebi maxamede bal meel ceeb le ka soo saara. qof aan taariikhdiisa waxbaba qarsoonayn ee wax wal oo noloshiisa ka midiba uu ritan yahay oo la tilmaamayo meel ceeba ka soo saara. walidaalik baa taariikhyahankii ingiriis ee toynby, arnold toynby, waa qarnigii labaatanaad baan odhan karaa taariikhyahankii ugu weynaayey reer galbeed lahaayeen. waa ninkan leh taariikh alxadaaraat, ilaa 27 xadaaro oo bini aadamka soo maray buu taariikhdooda u qoray. calaa kulli xaal waa mustashriqiinta ugu waaweyn buu ahaa. toynby ayaa wuxuu leeyahay kuwa raba inay dersaan taariikhdii nebi maxamedow waxaa helaysaan buu leeyay sayajiduuna amaamahum min alasfaari maa laa yatawaafar miluhu lilbaaxiثiina fii xayaat أyi nebiyin min alambiyaa. waxaa helaysaan buu leeyay taariikhda nebi maxamed kutub dhan baa helaysaan buu leeyay oo aydan weligiin ka heli karin nebi kaloo taariikhda ka midoo intaa laga hayaanay jirin. innanii adcu alcaalam buu markaa leeyay dunida waxaan ugu yeedhayaa in mabda'ah walaalnimada iyo sinaanta laga qaata buu leeyahay islaamka ayaan dunida ugu yeedhayaa. waayo buu leeyahay caqiidatu tawxiid, caqiidada ilaaha keliga sheegaysa ee uu islaamku la yimi waa arwac اlamila calى fikra tawxiid اlcaalam. waa tusaalaha ugu fiican ee bini aadam dunida ku nool lagu midayn kara buu tilmaamaya. waina fii biqaa'i اlislaami amala lilcaalami kulih. waaridda uu islaamku waaraana rajay u tahay buu leeyahay dunidoo dhan. maanta iclaamka buuqaa wuxuu ina leeyahay islaamku waa tararka dunida. socanka maaha. aqoon-yahankoodii taariikhda baadhayna wuxuu leeyahay waaritaanka islaamku wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada. waxa nebi maxamed muslim ka sheegay waxaan rabaa inaan ka tago, waayo ummad waliba geesigeeda iyo batalkeeda iyo nebigeeda dee waa ammaanataa. waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan markaasi dee waa dadkii rumaysanaa oo ammaanaya. waxaan isku dayayaa waxa aan soo qaataa inay u bataan, kadib baan qur-aanka dib ugu noqon haddii alla yidhaahdo. laakiin waxaan isku dayayaa waxaan soo qaadanayaa inuu u bato waxay aqoon-yahankoodu qoreen. weliba waxaan horraysiin doonaa kuwa kriteeriyada qoray.
aqoon-yahanka qaar reer galbeedka ah oo nebi maxamed wax ka qoray noloshiisa qayb ka mida intay qoreen bay ammaaneen ama tacaabiir duuduuba bay ka sheegeen aqoon-yahanka qaarna iyagoo bini aadamka qiimaynayay waxay dejiyeen marka hore kriteeriya wax lagu qiimeeyo yacnii qofka bini aadamka aynu odhan karno waa qaa'id ama waa hoggaamiye ama waa mudan yahay waa qofka maxay qabta bay marka hore isweydiiyeen dabeetana kriteeriyay qoreen qofku waa inuu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeeshaa markay kriteeriyada dhammeeyeen kadib ayay waxay yidhahdeen bini aadamka aan ku tabaqna haddaba yaa leh sifooyinkaa inta kriteeriyada qortay aan wax ka soo qaadaya dhammaantood waxay tilmaamayaan nebi moxamed inuu yahay kuwa ugu mudane kriteeriyada bini aadamka lagu qiimayn kara wata aan dhowr qof markaa soo qaado waxaan idiin soo qaadi doonaa lamartin alfonso lamartin iyo messerman julius messerman iyo michael hart iyo professor ro krishna waa afar dunida ka kala tirsan mid waa hindi midna waa yahuudi maraykan iyo reer yurub waa dad kala gedisan waxay isweydiiyeen marka koowaad bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa marka la qiimaynayo la maamusayo laleeyahay qofkani waa haliyey maxaa lagu qiimeeyaa cumuuman bini aadamku wuxuu yidhaahdaa saddex shay baa wax lagu qiimeeyaa ama alcadama weynida bay leeyihin qof leeyahay saddex shay baa lagu qiimayn karaa kow biاطibaaci wاlakhlaaqi wاlmazaaya shakhsiya waxaa lagu qiimayn karaa bay leeyihin sifaadka bini aadamnimo ee waa geesi waa deeqsi waa caynka yacni sifaadka qofka bini aadamkaa insaaniyadu ay leedahay waa lagu qiimayn karaa bay yidhaahdaan waxaa kaloo bini aadamka lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan injaasaadka alacmaal alcadiima waxqabadka ummad buu badbaadiyey waxaasuu qabtay waxaasuu keenay waxqabadkiisa waa lagu qiimayn karaa waxa saddexaad ee bini aadamka lagu qiimeeyaa waxa weeyaan bay yidhahdeen raadka uu bini aadamnimada kaga tegey intee qarni buu raadeeyey ma bulshadii uu la noolaa iyo qarnigii uu noolaayo qura qof raadayn kule buu ahaa mise taariikhda bini aadamka ee soo jireenka aan qof ku leh raadayn waa aahaar waa saddex qaybood oo wax loo qiimayn kara bay leeyihin in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo miisaadka insaaniga lagu qiimeeyo in waxqabadka iyo acmaasha ka soo fushay lagu qiimeeyo iyo in raadku bini aadamnimada kaga tegey lagu qiimeeyo saddexda kaad ku qiimaysa bay leeyihin nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one waxay yidhahdaan cadamada marka la qiimaynayo dadka badh qoom buu weynida u yahay laakiin waxaa laga yaabaa qadarka uu kuwan wax u taray kuwo kalena inuu dhibay maalan dagaalyahannada nin baa dagaalyahannimo lagu qiimeeyey dee qoomkiisa wuu u guuleeyey laakiin qaar kale uu jebiyey baa jira bini aadamka o dhan wax ma wada tarine qaarna wuu u hiiliyey qaarna wuu ka hiiliyey waxaa jira bay dhahaan bini'aadamnimada marka la qiimaynayo inay maxalli tahay raadayntiisa ama waxqabadkiisu inuu gobol ku kooban yahay qowmiyad min alqowmiyat inuu wax taray iyo inay tahay international adduunkao dhan inuu wax taray nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihin biayi miqyaas aad wax ku qiimayso bashariyada dhammaanteed buu wax taray sida awgeed haddii akhlaaq iyo dhaqan la rabo bay leeyihin waa qof taariikhdu ay tilmaamayso inuu mutawaadic ahaa oo geesi ahaa dagaalyahan ahaa wax bixin jiray dulqaad badnaa sabir badnaa waxa sifaad qof bini aadama lagu tilmaamoo dhan saadiq ahaa iyo runsheeg badnaa ballan oofin badnaa waxa sifaad qof bini aadama lagu maamuusa bay leeyihin waa looga markhaati inuu lahaa hadday tahay raadayn waxay leeyihin caalamka ilaa maantay taallaa raadayntiisii oo wakhtiguu nebi moxamed yimi calayhi salaatu wasalaam wakhti aan laa xuquuqulinsaan walaa xuquuqulbini aadam walaa wax jira aanay jirin bay ahayd
markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac uu tilmaamayay bini aadamka iyo maamusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahy aahaartu ka tegey bay leeyihin waa ta abuurtay xadaaradan dee islaamigaa dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one walidaalik baa waxa uu qoray will durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri agnostic yacni kuwan aan diimahaba rumaysanayn atheist maaha waa agnostic waa laa adri yacnii inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa kaasi agnostiga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano mid waliba dhowr iyo 10 volume yahay mid waa story of civilization taarikh alxadaara alinsaniya midna waa story of philosophy taarikh alfalsafa waa laba kitaabo volumes ah kitaabkiisan la yidhaahdo taarikh alxadaara ama story of civilization marka uu ka warramayo taariikhdii nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدًا كان أعظم عظماء التاريخ فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاق لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحًا لم يدانيه فيه أي مصلح آخر في التاريخ وحوليه haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii oo aynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegey nebi moxamed wuxuu yahay buu leeyahay kaana acdamu cudamaa'i taariikh dadka ugu waaweynee taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan buu leeyahay dadka ugu waaweyn cudamaa'i taariikh markaynu meel isla dhigno cudamadabuu cadiimkooda yahay ayuu ka ugu wen yahay buu tilmaamaya waayo buu yidhi shacab ku nool dhul kulul oo aan wax dhaqana wadanin carabtii jaahiliyaduu tilmaamaya ayuu intuu noloshaa ka saaray wuxuu gaadhsiiyey buu leeyahy nolol bini aadamku tuu ku rayreeyo nololaha ugu sarreeya ka mida buu gaadhsiiyey waxaan jeclay inaan u soo noqdo dadyawa kale wararkooda laakiin bal nimankii kriteeriyada qaatay aan iyaga warkooda horraysiiyo waxa uu yidhi michael head aan soo qaato mar koowaad michael head waa nin maraykan ah asal ahaan yuhuudiya naaso researcher ka ahaan jiray professor of physics ahaan jiray jaamacaadka takhasusaad badan leh waa maths waa physics waa astrophysics waa computer science iyo law shantaas subject ba takhasus buu ku leeyahay shantaba degree buu ku sitaa waa professor jaamacadeed buugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo the 100 boqolka buugga la yidhaahdo buuggan 100ku waxa uu ku tilmaamayaa boqolka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya boqolka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka waa bug 500,000 copy laga iibiyey ilaa 15 luqana ku tarjuman ninkan odagii markuu masaladan ka warramayo isagu markuu isa sifaynayo wuxuu isku sifeeyey inuu yahay jeffersonian liberal jefferson waa madaxdii soo martay maraykanka nin ka mid ah nin liberal isku sifaynaya laakiin qolada isaga radidaa markay sifaynayaan waxay ku sifaynayaan inuu yahay conservative iyo racial separatist bay leeyihin waa nin muxaafid oo infisaali cunsuriya bay odhanayaan iyagu nin yahuudiya oo dadka badhcunsurinimo ku sheegayaan oo maraykan u dhashay oo buug qoraya oo buugga oryanisku uu qoraya wax ka iibinaya aanay carab ahayn ay yihiin dadka afka ingiriisiga ku hadla ayaa buug qoray yacni waa nimaan xidhiidh ka dhaxaynin isagiiyo nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa buug qoray buugga uu qorayo wuxuu leeyahay waxaan ka warramayaa boqolka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan
saddex shardi baanan u dhigay. shardiga koowaad qofkani waa inuu qof xaqiiqi yahay buu tilmaamayaa. yacni xaqiiqiga maxaa looga jeedaa? waxay leeyihin taariikhda bini aadamka dad baa iska jira ustuura loo malaynayo. iminka xakiimu siin oo kale, lawtso nin la yidhaahdaa jiro jiniiso ay xikam ka soo naqliyaan. waa sida cigaal shidaadkeennoo kale, qof jiray ma aha mise ma ahayn ayay ku muransan yihiin. marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu horta aanu noqonin dadka aan laba garanaynine qof xaqiiqiyoo la garanayo waa inuu yahay. waa marka labaadee buu yidhi waa inuu noqdaa qof raad badan nolosha kaga tegey. raad badan nolosha kaga tegey waxaan uga jeedaa buu yidhi xataa raadku ha xumaado ama ha samaado. walidaalika dadka uu boqolka uu leeyahay bini aadamkay ugu raadaynta badnaa hitler baa ugu jira. hitler raadayntuu dunida raadeeyey waa maxay? dhib buu ku raadeeyey, dee wuxuu ku caanbaxay mushkilad. marka wuxuu leeyahay bal adigu bini aadam waxaad doonta ku raadee, ama waali ka warkeene ama wanaag ka warkeene, boqolka qof ee bini aadam ugu raadayn badan baan rabaa. waxaa kaloo uu tilmaamay inuu noqdo qofkaasi aarkiisu aar iqliimiya inaanu noqonina inuu noqdo maxay? aar caalamiya, dunidoo dhan inuu raad ku samayn karo. buuggiisa markuu qorayay markaa wuxuu yidhi saddexdaa qiimaynood marka aan ku qiimeeyo qofka bini aadamkee ugu mudan basharka dunida soo maray oo dhammi waa nebi maxamed buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. number 1 waxayaa buu yidhi nebi maxamed. number 2giisa ma taqaanin? waa sir isaac newton, ninkii fysigiska. number 3giisa ma garanaysaa? waa ciise, nebiyullaahi ciise. isagoo yuhuudiya muuse muxuu ka dhigay? nebi muuse nambarka 40aad buu ugu jiraa. boqolka qof ee dunida raadaynta ku leh isagu nebigiisu raacsiisnaa wuxuu ka dhigay maxay? number 40 buu ku tilmaamayaa. ciisena nebi ciisena wuxuu ku tilmaamayaa maxay? number 3. su'aal baa isweydiin le markaa. tirakoobyada maanta la hayo ee dunidu ay sheegato masiixiyada inta sheegata ka badnayd baa la leeyahay inta sheegata muslimka. waay uu ciise number 3 uga dhigay ayaa la weydiiyey. maxaad ciise yacni wan u geyn weyde? waxa uu tilmaamayaa ciise waxa aan wanka u geyn waayey waa hal shay. wuxuu leeyahay diinta nebi ciise qaybta akhlaaqiyaadka iyo waxaa ku saabsan raadaynteeda nebi ciise iska leh. ama caqaa'idda maanta kiristanku haysta buu leeyahay bolos baa kaga badan maxay? ciise. marka waa diin aan u qaybinaya buu leeyahay laba qof inay raadaynteeda leeyihin. qaybteeda caqaa'idda bolos baa ah buu leeyahay qofka koowaad ee raadaynta ku leh. dee taliidka ninka ku waday weeyaan. saddexdan ilaahay isku ilaaha ninka soo dhex geliyey diinta tan weeyaan, waa gruubka. saa awgeed buu leeyahay ciise aniga agtayda wuxuu ka yahay maxay? number 3 buu tilmaamaya. ama buu leeyahay moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu keligii ayuu hadday caqiide tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday dowladnimo tahay iyo hadday waxaba tahay islaamka keligii buu matalaa buu leeyahay. keligii ayuu yahay. markaan bashariyadoo dhan eega buu leeyahay taariikhdii reer nebi aadam oo dhan markaan eego qofka ugu mudan ee ugu weyn ee raad lihi waa nebi maxamed buu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. ma irhaabi baa ugu raad badnaan lahaa dunida intuu soo maro? mise qof la caayo la yidhaahdo waa dumar buu jecelyaha ama caynkan buu sameeya ama kan buu samaynaya ama caynkan samayn kari lahaa? may waxa weeyaan innagaa gabnay taariikhdii islaamiga ahayd. markaynu innagu soo bandhigi weynay iyagu inoo soo bandhigeen khuraafaadkoodii. aneego axmed diidaad baa kitaabkiisan la yidhaahdo uu nebi maxamed weynidiisa kaga warramaya wuxuu tilmaamayaa jariidadan timeska la yidhahdo time la yidhaahdo 15 July 1974 soo baxday buu leeyahay ayaa waxay coverka sare ka dhigatay who were history's great leaders liidarrada ugu waaweyn dunida ee taariikhda soo maray waa kuwama.
dabeetana jariidada inteeda ugu badani waa maqaallo rag la weydiiyey su'aashaa ah yaa u mudnaa hogaamiye dunida soo mara dadka la weydiiyey ay jariidadeedana weydiisay dad doora bay ahaayeen oo kala nooca laakiin dhammaantood jawaabahay bixiyeen midnaba ma ignoor garayn buu leeyahay nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam mid kasta oo ka warramay dadkii ugu waaweynaayee dunida soo maray ee jariidaddu qortay nin kastoo la weydiiyey liiskiisa waa ku jiraa buu leeyahay nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam aan qaar ka mida soo qaadanno william macnill waa mu'arikh waa taariikhyahan maraykan oo jaamacatu shikaago ka tirsan ayaa jariidadda maqaal buu ku leeyahay waxa uu leeyahay haddii aynu weynida ku qiimayno qofku inta uu raadeeyey bini aadamka waxaa qasab noqonaysa buu yidhi inaynu xusno dadkii bini aadamka ugu raadaynta badnaa nebi ciise iyo buuda iyo muxamed iyo confucius ambiyadan dunida soo martay buu isagu leeyahay diimaha maanta joogee waaweyn ee dunida soo maray ambiyadoodii calaa xaddi qowlihi weeyaan soo isagu sheegay ayaa ugu raadayn badan nimanka wax la weydiiyey ee maqaaladan su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah nina janan mutaqaacida lieutenant general fariiq buu ahaa mutaqaacid ciidanka maraykan ah james gaffin la yidhaahdo waxaa la weydiiyey yaa ugu mudan qaadadii dunida soo martay kaasi taarikhyahan buu ahaa kanna waa caskari waxa dadkan loo soo qaadanaya waa dad viyuga ay wax ka eegayaan ay kala gedisan tahay oo ninka askarigii sibuu dunida u arkaa ninka taarikhyahankiina sibuu u arkaa ninka culumta bini aadamka psychology wax la mida ku takhasusayna si kale u arkaya james gavin waxaa la weydiiyey yaa dunida ugu raad badan ee soo maray taariikhda wuxuu yidhi waxaan aniga agtayda waxaan ictibaarinayaa buu yidhi moxamed iyo ciise liilanna waan ku dari karaa buu yidhi isagana inuu ka mid yahay dadkii dunida raadeeyey nimanka jariidadaasi wax ka qortay waxaa ka mid ah julius maserman waa yahuudi laakiin waa muxallil nafsi waa psychoanalytist waa muxallil nafsi yani waa psychologyga qolada taxliilaat nafsiya qoladan ka warranta waa isna professor jaamacatu shikaagoya waxaa la weydiiyey markaa mas'aladatan wuxuu yidhi intaanan mas'aladan ka warramin waxaynu u baahannay bini aadamka weynidiisa macaayir aynu ku qiimayno maxaynu ku qiimaynaa waxaan ku qiimayn karnaa buu yidhi kow qaa'idku inuu yahay saliimu alqiyaada qiyaado toosan oo yacnii qof dadka intuu istiqfaalsado ku shaqaysanayo ku xoogsanaya inaanu ahayne qof qumanoo dadka maslaxadooda ka warramaya inuu noqdo waxaan ku qiimayn karnaa buu yidhi qaa'idku inuu nidaam ijtimaaciya nidaam bulsheed oo bini aadamku uu degganaan iyo xasillooni dareemayo inuu keeno waxaan ku qiimayn karaynaa buu leeyahy qaa'idku inuu mujtamaca u yeelo muctaqad mideeya yacni saddex kriteriya saddex shay buu keensaday midi waxa weeyaan bulshadiisa inuu homogeneous group ka dhigi karo bulsho afkaarteeda isku dhadhowday ama midaysan laba wuxuu ku tilmaamay nidaamkiisu inuu yahay nidaam bulshadu nabadgelyo iyo deganaanshiyo iyo xasillooni keenaya ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamay inaanu danaysta ahayna dadka maslaxadooda qof wada inuu yahay saddexdaa shay haddaan wax ku qiimeeya buu leeyahay waan bini aadamkii dunida soo maray ku eego lacalla acdamu qaa'idin buu markaa yidhi kaana calaa mari alcusuri huwa muxamed markaan saddexdaa shay wax ku qiimeeyo qaa'idka ugu weyne taariikh bini aadam soo maray waxaan filayaa buu yidhi inuu muxamed yahay waayo isagu saddexdaba wuu wada kulansaday buu yidhi muusena buu yidhi darajadaa darajo ka hoosaysaan geynayaa laakiin isna waa kulansaday nebi muuse calayhi salaatu wasalaam maxay tilmaamaysaa qadiyaddani waxay tilmaamaysaa dadka wax qiimeeyey
ama معيار عسكري ku qiimeeyay ama معيار psychology ku qiimeeyay ama معيار taariikhi ku qiimeeyay ama backgrounds aqoomeed oo kala gadisnaa lahaa oo ka waramay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waxay tilmaamayaan inuu nabi maxamed mudnaa ama kuwa ugu mudan dunida inuu ahaa ama isagu inuu yahay kuwa mudan ka u sii mudan anka afraad soo qaato waa filosof Asia u dhashay Hindiya filosofkan Hindiga Ramakrishna Rao baa la yiraahdaa wuxuu leeyahay kitaab la yiraahdo Muhammadun Rasuulul Islaam Muhammad waa rasuulkii islaamka bug la yiraahdo buu leeyahay isaga laftiisu waxa uu ka hadlayaa uu leeyahay dadkii nolosha raadka ku lahaayoo dhan aan qiimeeyo buu yidhi laakiin dadka markaan qiimeynaya buu yidhi anigu waxaan soo qaadanayaa buu yidhi micyaar uu qoray dunidaba malaag kuwii ugu intixaansanaa mid ka mida buu leeyahay Hitler buu micyaarka ka qaadanayaa Hitler wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo maxay kifaaxi min kampf miyaa la odhan jiray af jarmalka dagaalkaygii buug la yidhaahdo buu leeyahay Hitler buuggiisa wuxuu odhanayaa Hitler waxa naadir ah waxa wax mar uun la arka dhif iyo naadir aan hore u dhicin buu leeyahay Hitler in la arka buu yidhi rajul nadariyaat qofka nadariyaadka keena filosofiga aragtida leh oo haddana qaa'id cadiima hogaamiye weyne dunida lama arka buu leeyahay ka dunida waa la arki karaa buu yidhi daaci ama khatiib aftahan wax hogaamiyey waa la arki karaa laakiin ma dhacda buu leeyahay inta badan dadka caqliga weyn leh ee nadariyaadka keena filosofiga keena falaasafo qaada ah waa laba group oo kala baxsan buu leeyahay inta badan falaasafadu qaada ma noqoto buu leeyahay good leadership ma noqdaan Hitler markaa micyaarkiisani wuxuu weeyaan inay kulmaan awoodda aragti dejinta iyo nidaamka iyo philosophy inaad dejiso iyo awoodda hogaaminta iyo inaad zaciim noqoto iyo awoodda hadalka iyo dadka afkaartaada inaad gaadhsiin karto saddexdaasi inay kulmaan buu leeyahay Hitler waa wax aad naadir u ah waa wax aan nolosha inta badan lagu arag haddaba professor Rao baa markuu masalada Hitler ka soo qaatay wuxuu leeyahay haddaba saddexdu Hitler yidhi waa naadir qof ay ku kulantaan haynaa buu leeyahay saddexdaasoo qof qura isugu tegey saddexdaasiba waxay ku kulmeen buu leeyahay rasuulul islaamka diin iyo mabaadi' cusub la yimi hogaamin la yimi khatiib mufawwaho dadka wuxuu raba gaadhsiinayay buu leeyahay waana buu leeyahay في شخص رسول الإسلام رأى العالم أندر ظاهرة على وجه الأرض بيقول قفك إسلامك هجاميني أما النبي محمد عليه الصلاة والسلام وحويا بيقول أندر ظاهرة ومقالك أغو دفئي النادر سن دولك كركي سلغو أركي ديق يلفك سما يسنبو لي يسدح لا شيء وضوطه يعني فيلسوف كان يوحو ليه قف ديق يلفك سما يسن وبناء آدمه oo saddexdaa shay isku wata Muhammad baanu aragnay buu leeyahay alayhi salaatu wasalaam walidaalika wuxuu tilmaamayaa buugaygan markaan qorayo buu yidhi waxa igu adkaatay inaan nabi Muhammad oo dhan ka warramo buu yidhi laakiin waxa laga yaabaa buu yidhi waxoogaa sawiraa inaan idinka siiyo Muhammadkii nabiga ahaa Muhammadkii dagaalyahanka ahaa Muhammadkii rajulul a'maalka businessmanka ahaa Muhammadkii rajul siyaasiga ahaa Muhammadkii khatiibka ahaa Muhammadkii muslix ijtimaaciga ahaa Muhammadkii aqoonta ay ku soo hoyan jirtay Muhammadkii adoomaha xoreyn jiray Muhammadkii dumarka xoreeyay Muhammadkii qaadiga noqday Muhammadkaasi buu leeyahay taariikhiisa wax yar oo kamida maan idin sheegaya buu leeyahay buugga kan markaan qorayo ee nabi Muhammadka naadirka kama warrami karayo يعني wuxuu ka cudur daaranayaa inaanu soo wada bandhigi karin nabiyullaahi Muhammad alayhi salaatu wasalaam jawaanibul azama qaybaha weyn ee uu leeyahay ayuha alahibba filosofkii ingiriiska ahaa ee Thomas Carlyle la oran jiray Thomas Carlyle
waxa uu ka warramaya cibaadatul abtaal buggiisan la yidhaahdo weynida ama batalnimada la caabudo dabeetana noloshuu qaybinaya midba meesha uu ku wenyey calaa kulli xaal wuxuu leeyahay diin marka aan ka hadlo ama rijaalka diin hoggaamiyey marka aan tilmaamo buu leeyahay muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan shaki ku jirin buu yidhi acdam inuu yahay dadka diin lagu tilmaamo inuu ahaa buu leeyahay muslix weyn oo aftahana oo geesiya oo mufakira oo sifaadka bini aadam lagu ammaanoo dhan le buu yidhi waxaana ammaantiisa kuugu filan buu leeyahay inaad qur-aankiisa akhrido oo qudha waa gaal ingiriis ninka warkan qoraya walidaalika ayuha alaxiba Senrostan al-Asuuji waa Swedish waa mustashriq Swedisha qarnigii 19aad noolaa ahaa ustaada luqaadka saamiya professor luqaadka saamiga ah daa'irat al-macaarif kana raggii waxa badan ka qayb qaatay ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay mu'allafu kitaab uu kaga warramayo quraanka iyo baybalka القرآن الإنجيل المحمدي بوليه قرآن كو بايبل كي نبي محمد يبوك له تاريخ حياة محمد ليلاه وحليه هي مستشرقة سوريش كاهي ومينن عدالة سمين النبي محمد هدينو إنكرنا بيري وحي والصفات ووين لها هدينو إنكرنا هي تلمامها الوجود دوران كربنا آدم ولها بوليه هدينو إنكرنا وحي كم خاطه تهاي بوليه نين عدالة سمينين waayo buu yidhi nebi moxamed dagaal nololeed buu galay buu leeyahay uu la galay jahliga iyo hamajinnimada waanu ku adkaystay mabdi'iisa ilaa iyo uu keenay buu leeyahay shareeco akmalu sharaa'ica waa shareecada maanta ragga badhay rabaan inay yidhaahdaan waa shareeco mutawaxisha ayuu ninkaa swedishkii wuxuu leeyahay fa asbaxat shariicatuhu akmala sharaa'ic shareecadiisu waxa weeyaan buu leeyahay shareeco la dhigo ta ugu fiican ama ugu dhammaystiran wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh buu yidhi dadkii waaweynaaye taariikhdu sheegtay oo dhanna wuu ka sarreeya goote waa taqaaniin goote waa shakisbiirka jarmal ummadda afka jarmalka ku hadasha halka shakisbiir ugu jiro dadka afka ingiriisiga ku hadla ayuu gooteena ugu jira weliba goote shakespeare waxyaabo aan gabayga ahayn buu geli jiray gooteeye uu dheer yahay goote baa wuxuu leeyahay haddaynu reer yurub nahay buu leeyahay waxa laaliya waxaynu afkaar hayno oo dhami ma gaadhaysa buu leeyahay tuu maxamed gaadhay waa goote baa wuxuu isbarbardhigaya aaraad iyo afkaarta reer yurubka iyo nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dunida keenuu isdhinac dhigaya deetana wuxuu leeyahay haddaynu reer galbeed nahay mafaahiimteennoo dhammi ma gaadhayso ilaa maa wasala ilayhi moxamed wa sawfa laa yataqadam calayhi axadun buu leeyahay mustaqbalkana ma filayo cid dhaafi doonta inay jiri doonta buu leeyahay waa gooteegii jarmal walaqad baxadtu fi اtaariikhi can muhal aclaa lihada alinsaan taariikhdoo dhan baan waxaan baadhay buu yidhi bini aadamka qof aan tusaale uga dhigo waxaan helay buu yidhi nebi moxamed inuu noqday bini aadamka qofkii aan tusaale uga dhigi lahaa sidaa awgeed buu yidhi waxaa waajiba inuu xaqu muuqdo oo korreeyo sidii uu moxamed u korreeyey ee uu dunida kelimatu tawxiid ugu kor yeelay buu leeyahy waa gabyaagii riwaayiga ahaa ee faransiis ee jarmal ee macruufkii aad taqaaniin dadka wax qoraa aad bay u badan yihiin laakiin waan koobaya waxaa jira gabyaa kale oo jarmal ah oo faransiis ah waa alfonso de lamartine alfonso de lamartine waa nin politician siyaasi buu ahaa oo second republickii faransiiska raggii qaybta weyn ka qaatay buu ka mid ahaa gabyaana wuu ahaa dabeetana wuxuu rabay inuu wax ka qoro buug buu leeyahay taariikhda turkiga ah turkigu wax ka qorayay
maadaama uu turkiga wax ka qoraya waxa qasab ku noqotay turkiga dee diinta ay haystaanna inuu wax ka qoro uu milicsado dabeetana markuu akhriyay taariikhdii nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waa 14 sano kadib muxaadaraadkii carlel uu jeedinayay kadib weeyaan markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi bini aadamka ama qaadada hormoodka bini aadamka kriteeriyaan u dhigayaa buu yidhi aynu ku qiimayno oo saddexa bal ninkanna kriteeriyadiisa dhegaysta wuxuu leeyahay waxaan ku qiimaynayaa 3 shay kow greatness of purpose laba smallness of means saddex outstanding results 3 shay baan wax ku qiimaynayaa buu yidhi qofka bini aadamka ahi inta ay sarraysay barbowskiisu himiladu raadcaynaya inta ay leekayd oo nebi moxamed himiladiisu maxay ahayd wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas baa ilaahay ku soo diray bini aadam oo dhan baan kuu soo diray baa ilaahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam bini aadam oo dhan inuu hoggaamiyo yaa ayuha almudahiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir baa lagu yidhi idan wuxuu leeyahay qofku inta uu ka fakaraya ama iskoobka uu gaadhsiisanaya aragtidiisu ay ku socotay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa ilaahay ku tilmaamaya kan labaad wuxuu leeyahay idan nebi moxamed universal buu ahaa waxa uu ka fakarayay caalamkao dhan baa ilaahay u soo diray jin iyo insigiisaba kan labaad wuxuu leeyahay smallness of means awoodda uu haystay inta ay leekayd dee nin maalan maanta ninka dawladda maraykan xukuma dee wuxuu haystaa miiniskii dunida ugu ballaadhnaayo nin madaxa gacantiisa gala hadday dhaqaalo tahay hadday hub tahay hadday dawlad tahay hadday technology tahay hadday dunida ciddii hoggaaminaysu maamulaa ama isagu ninkani qofku qiimaysanaya waa maxay qofkan waa inuu wuxuu haystayna inay wax yar noqdaan nebi moxamed markaynu eegno calayhi salaatu wasalaam dee wasaa'il dhaqaale ma haysan cidi lama soconnin inan yaroo agoona oo meel cidlaa ku soo koray tolkiya dadku ka dhashay meel saxaaroo lama dega'a bay joogeen carabi magac iyo maamuus dunida kumay lahayn labada dawladoodee waaweynee dunida ka taliya midnaba may ahayn yacnii waxay ahayd uun meel bini aadam deggan yahay meesha ugu dambaysa ee la tilmaamo ayay saxaara alcarab ahayd markuu nebi moxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam qodobka saddexaad ee la martiin wax ku qiimaynaya waxa weeyaan waa outstandingka resultska ka soo baxay nataa'ijka uu dhaliyey siday u weyn tahay nataa'ij raa'ica yacni nebi moxamed wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamka haddaan saddexdaa shay ku qiimeeyo qof himiladiisu weyn tahay waxa agtiisa yaallaana ay yar yihiine awoodee u haysta midhaha uu dhaliyeyna uu midho caalamiyo aad u ballaadhan yahay markaan wax ku qiimeeya buu leeyahay nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay buu leeyahay qofka ugu mudan bini aadamkaee la tilmaami karo masalada uu ninkani sidaa u tilmaamay waxaa tacliiqinaya bosworth smith benyamin bosworth smith waa bishop maraykan ah buug buu leeyahay la yidhaahdo uu nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam kaga warramayo dabeetana wuxuu leeyahay moxamed buu yidhi laqad kaana alqaysara waalbaaba ninkani waa bishop markaa labadii uu yaqaanay ugu awood badnaa buu isku daray nebi moxamed wuxuu ahaa buu yidhi qaysar iyo baabahoo la ysku daray buu yidhi yacnii dawladihii romaniska boqor dawladda hoggaamiyo qaysar la yidhaahdaa jiray iyo dee boobkii katoliga moxamed wuxuu ahaa buu yidhi labadaasoo la ysku daray laakiin haddana bal u fiirso laakiin buu yidhi muu lahayn laakinahu kaana baaban biduuni khuyalaa'i albaabawaat baabo boob aan lahayn buu leeyahy isla weynida boobabku ay leeyihiinna ma lahayn buu leeyahy rajul mutawaadica buu ahaa si kale markaan u eega buu yidhi waa qaysar biduuni juyuushi alqayaasira wa biduuni jeyshin muta'ahab wa biduuni qalca wa biduuni dakhlin haabit wuxuu ahaa buu yidhi qaysar ama boqor aan ciidan lahayn oo aan qalcada iyo castalis meelo dhufaysya wadanin oo aan xataa buu yidhi mushahar qaadanin mushahar raatiba xataa aan lahayn buu leeyahy
idan wuxuu leeyahay nebi maxamed wuxuu ahaa qaysar iyo boob la isku daray oo aan isla weynida qaysarkana boobkana lahayn wixii ciidan iyo xoog iyo xoolo uu qaysarku watayna aan wadanin buu leeyahay labadaasoo la isku daro haddana aan intan wadanin waa wax cajab qaba saa daraaddeed buu wuxuu tilmaamayaa nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mithaalka ugu cadiimsan ee bashariyada soo maray linardo ayaa isna wuxuu tilmaamayaa leeyahay muxamed ina muxamadan acdamu اlbashariya qaatiba asdaq insaanin wujida calaa wajhi اlardi buu leeyahy nebi moxamed waa qofkii ugu weynaayee dunidan soo maray waa insaankii ugu run sheega badnaa ee dunidan soo maray ayuha alaxiba waxa idinku filan soo ma ogdin united nationku inay leeyihiin kulliyad ku taalla talyaaniga toronto bay ku taallaa oo kulliyo leadershipka lagu dhigo oo leadershipka yacni united nationkeeda iyo dadka ka shaqeeya leadershipkooda sida ay loo hoggaamiyo ma filaysaa leadershipka ugu weyne loo dhigaa inuu yahay nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam oo professor ingiriisi dhigo nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam professorrada ingiriiska ugu caansan ee leadership ka warrama buug buu leeyahay la yidhaahdo qiyaadatu moxamed the leadership of moxamed uu leeyahay kaasaa laga dhigaa uu dhigaa united nationka qaadadeeda si loogu tareengareeyo nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii idan marka ay noqoto cilmi iyo jaamacad iyo taariikh iyo bini aadam waxbaadha iyo dad insaaninimada bini'aadamnimada ay qiimo u samaynayso nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waa hormoodka bini aadamka walidaalika ayuha alikhwa hanis kong nin la yidhahdo switzerland u dhashay doctora waa caalim lahuut theologiana ayaa wuxuu leeyahay taariikhdoo dhan baan baadhay anoo ka baadhaya bini aadamka qof aan tusaale uga dhigo nebiga carbeed ee moxamed un baan helay buu yidhi qof bini aadam tusaale u noqon kara dadka aan tilmaamayaa waa dad background kala gedisan leh qaarkood wadaaddo diimeed ay yihiin qaarkood taariikhyahana ay yihiin qaarkood ay jananno iyo casaakir yihiin qaarkood ay usaatida jaamacadeed yihiin qaarkood ay physics iyo sciences ku shaqo leeyihiin waa dad background kala gedisan leh laakiin isku dayey inay ka warramaan bini aadamka yaa uu noqon karo hormood yaa magac iyo maamuus yeelan kara encyclopediyahan ingiriiska daa'irat almacaarif albaraytaaniya maadadda muxamed haddaad baadho waxay leeyihiin muxamed ibnu cabdillaah mu'asis addiin alislaamiyi wulida fii maka moxamed oo ina cabdilaahiyo ah bay yidhahdeen diinta islaamka kii aasaasay waa iyagu say u dhigayaan wuxuu ku dhashay magaalada maka tacbiirka ku xigaa waa maxay وقليلون هم الرجال الذين أحدثوا في البشرية الأثر العميق الدائم الذي أحدثه محمد بيداده encyclopediyaha ingiriisku wuxuu leeyahay waxa yar bini aadamka dhexdiisa in lagu arko raadku nebi moxamed nolosha ku sameeyey wax ku sameeyey bay leeyihin waa their encyclopedia ayaa saa tandhigaya thomas carlinle wuxuu leeyahay waa shihaabun qad adaa addunya waa holac ama iftiin dunidoo dhan ifiyey buu ku tilmaamaya ayuha alaxiba hadday noqoto weedhaha bini aadam yidhi inaan soo naqliyaa aad bay u tiro badan tahay laakiin waxaan rabaa inaan iska daayo weedhaha bini aadamka oo aan idiin sheego waxa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu leeyahay nebi moxamed waa rasuulkii ilaahay rasuul macnaheeduna waxa weeyaan waa ku ilaahay intuu doortay basharka uu soo diray nebi moxamed wuxuu gaar ku yahay rususha kale waa la iska soo dabadiri jiray rasuul walbana waxaa loo soo diri jiray qoom gaara nebi moxamed kow waxaa la yidhi rasuul dambe oo laga soo dabadirayaa ma jiro diintiisu mana sakhmayso laba qoom gaara looma soo dirine bini aadam oo dhan baa loo soo diray saa daraaddeed ayaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku tilmaamaya inuu maa dalla saaxibukum wamaa qawa hadday tahay nolosha iyo ahdaafta kama lumin hadday caqliga iyo ra'yiga tahay ma lumin baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala maa zaaqa albasaru wamaa taqa
ishiisu waa mid akhlaaq wadata mid xadgudubta maaha baa ilaahay leeyahy alam nashrax laka sadrak maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa laabtiisa waa midaannu ballaadhinoo sharaxnay baa rabbi ku tilmaamaya warafacnaa laka dikrak magaciisaannu kor yeellay baa ilaahay leeyahy callamahu shadiidu alquwa jibriil baa u macallinaa ilaahay tilmaamaya wainnaka la calaa khuluqin cadiim akhlaaq fiican baad ku sugantay baa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd kuwani waa rusushii oo badhba badh baan ka fadilay baa ilaahay leeyahy rususha marka laga yimaado basharka kale basharka rusushaa u mudan rususha lafteedaa kala mudan haddaba rususha kale oo dhan nebi ibraahim baa u mudan bal u fiirsa qur-aanka nebi ibraahim ilaahay buu baryayaa wuxuu leeyahay maxay walaa tukhzinii yowma yubcahuun ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay yowma laa yukhzi illaahu الnabiya wاladiina aamanuu macah nebi ibraahim mixnadiisii buu ilaahay baryayaa wuxuu leeyahay xasbiya allah nebi moxamed sida ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy yaa ayuha الnabiyu xasbuka allah nebi ibraahim wuxuu leeyahy wajcal lii lisaana sidqin fi اlaakhiriin ilaahu kuwa dambe magac iigu reeb nebi ibraahim nebi moxamed sida ilaahay wuxuu leeyahy warafacnaa laka dikrak nebi ibraahim wuxuu leeyahy wajunubnii wabaniya an nacbud alasnaam ilaahu anigiyo intaan dhalay inaannu sanama caabudno ka fogee nebi moxamed sida ilaahay wuxuu leeyahy innamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum الrijsa ahla اlbayt wayuطahirakum taطhiira nebiyullaahi muusa wuxuu leeyahy rabbi shrax lii sadri ilaahayna nebi moxamed wuxuu leeyahy alam nashrax laka sadrak nebi muuse wuxuu leeyahy wayasir lii amri ilaahayna nebi moxamed wuxuu leeyahy wanuyasiruka lilyusra nebi muuse wuxuu leeyahy uxlul cuqdata min lisaani ilaahayna nebigiisa wuxuu ku leeyahy fainnamaa yasarnaahu bilisaanik nebi muuse wuxuu leeyahy wacajiltu ilayka rabbi litardaa ilaahayna wuxuu leeyahy lacallaka tardaa baa moxamed lagu leeyahy calayhi الsalaaةu wasalaam idan alxasan ibnu اlfadl baa wuxuu leeyahy qur'aanka nebi laba sifo ilaahay leeyahy la ysugu daray ma jirta buu leeyahy nebi moxamed mooyaane ilaahay qur'aanka wuxuu ku leeyahy ina allaha biاnnaasi lara'uufun raxiim nebiyullaahi moxamedna ilaahay wuxuu leeyahy bilmu'miniina ra'uufun raxiim aayaadkaasi aynu tilmaamaynaa waxa ay sheegayaan mudnaanta uu nebi moxamed ku dhex leeyahay ambiyada dhexdeeda bale qur'aanku nebiyada kale magacoodaa loogu yeedhay yaa nuuxu yaa huudu yaa muusa baa ku soo aroortay amaa nebi moxamed ilahay wuxuu leey yaa ayuha الnabiyu yaa ayuha الrasuulu baa u soo aroortay yaa moxamed kuma soo aroorin qur-aanka tashriifan lahu bay culammadu yidhaahdaan marka aynu tilmaamno qur-aanka ku soo arooray nebiga calayhi الsalaaةu wasalaam iyo ammaantiisa ayaa ammaan ugu filan laakiin weedhahan kale waxaan u soo qaadanayay uun inta aan qur-aanka rumaysnayni ee rumaysan maqaayiis kaloo bini aadamku wax ku qiimeeyaa buu leeyey inaynu u tilmaamno bimaqaayiisikum buu nebi moxamed yahay ka mudan marka lagu eego maqaayiista bini aadamka amaa haddii loo baahan yahay nebi moxamed si dhaba loo qadariyo waxa ku filan qur'aan iyo xadiis wixii ku soo arooray walidaalik ayaa nebiga calayhi الsalaaةu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu yahay sayid waladu aadam waxaan ahay buu nebi moxamed leeyahay aadamba intuu dhalay sayidkoodii walaa fakhr faanna kuma jiro bale waxa uu nebigu inoo sheegaya calayhi الsalaaةu wasalaam aakhiro liwaa'i اlxamd keligii inuu shafeeco qaadi doono marka cid walaba ay isdhaafiso shafaacaة اlkubra inuu isagu yahay maxay liwaa'i اlxamdi ka qaadi doona ee shafeeco qaadi doona nusuusta qur'aan iyo xadiiثtaa ka badan weedh bini aadam sheegay oo dhan haddii aynu soo ururino takfiina iyadaa inugu filan laakiin maadaama aad la degantihiin dad aan weli qur'aan iyo xadiid rumaynin waxaan rabaa inaan tilmaamno cayda nebi moxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah maanta france inaad maxraqadii yuhuudda wax ka sheegtaa waa xadhig kuwii wax ka sheegayna waa la xidha maalan qaar taariikhda qore qaar ka mida waxay yidhaahdeen 60 milyan may gaadhaynin dadkii yuhuudda meesha lagu dilay cilladu waa maxay daliilkiinnu waxay yidhaahdeen yuhuuddii jarmalka iyo intan degganaydba 6 milyan ma gaadhaynin taariikh ahaan markaannu xisaabino saa daraaddeed 6 milyan hadda may odhannin lama gubin waxay leeyihin tiradaa inta ka yar ka muslim ahaan aniga
hadduu ninkii gubay qiranaya uu leeyahay 6 milyan baan gubay iqraarku dee waa markhaati madoon waa gubteen baynu leenahay dan kama lihin inaan idhaahdo yuhuud 6 milyan lama gubin waxba igama saaraa hitler inuu faashista ahaa ama naazist ahaana muranku ma jiro hadday reer yurubku qirtaan oo yidhaahdaan 6 milyan oo dadaannu laynay inkaar baa qabteen baynu leenahay ma waxaan u difaaca ma yaallo laakiin waxaan tilmaamayaa in la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqo min xaqaa'iqi dunya ka mida haddaad ka hadashana bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana nebiyullaahi moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqotiyo xorriyatulqowl oo maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday waa marka lagu doonayo soomaalidu maxay odhan jirtay la jiifiyaano bannaan wadaad baa ul taagay bay soomaalida odhan jireen marka la rabana waxaa la odhan jiray la jiifiyaano bannaan waa la jiifiyaano bannaan sida u taalla miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan ninka reer galbeed ee waxgaysta malafkiisaa la baadhaayo maalinuu dhakhtar ma tegey dad buu leeyahay haa wuu waallaa beri buu dhakhtarka la kulmay adiga ka waalani hadduu wax dilo waa muslim terrorist u ahaa hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo cidi faylkiisa dib uma egto idan waa la jiifiyaano bannaan baynu leenahay laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato markaad adigu soo bandhigto nebi moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laakiin haddaad adba xishoonayso is leeday talow nebigii miyaad dee ma doodi karaysid maxaad tidhaahdaa haddaanad adba nebigaagii garanaynin dee ma difaaci karaysid waa marka labaad haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso oo gaalka surwaalka dabada dilaaciya waa qalbigaaga ku weyn yahay adna surwaalka dabada dilaacinayso laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato nebi armaad u ekaataabaad sileeda yaan dadku ku garannin saacinkaa maaha yaan dadku ku garannin ee koofiyadya idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo dadka kale agtooda nebi moxamed ha ku weynaado suurtagal maaha markaynu innagu nebi moxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka kalena weynaynaya innagay xilkeenna tahay markaasi dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasaa u warrama maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya maalinna hadal qaldan soo saaraya kaasaa u warramaya markaa dadku saasuu rumaysan yihin idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno nebi moxamed inaanu weynaynoo qurhe inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba inuu moxamed yahay calayhi الsalaatu wasalaam sala allahuma cala nabiyi moxamedi wcala alih wasaxbi wasalam walxamdu lilaahi rabbi اlcaalamiin